ciidamada amaanka dawladda federaalka Soomaaliya ayaa saacado kadib waxay ku guuleysteen in ay qarxiyaan gaari la sheegay in laga soo buuxiyo waxyaabaha qarxa oo qayb ka ahaa gaadiidkii xalay ay isticmaaleen kooxdii weerarka ku soo qaatay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho sida halkaas idin kaga muuqata waxaa laga dareemayaa uurada qarxi halkan ka dhacay oo ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya ay ku sameeyeen gaariga walxaha qarxa laga soo buuxiyo ilaa ay saakay yilay afafka hore ee beach view in muddo ah oo ay cakirneed wadada xeebta Liido gaar ahaan wadada aargada soo gasha ayaa waxaa xaaladu ay ku soo noqonaysaa mid caadi iyadoo dad aad u fara badan halkan ay yimaadeen ciidamada ammaanka dawladda ayaa muddo saacadaha waxay xadidayeen dhaqdhaqaaqa halkan kadib weerarkii ka dhacay xeebta Liido iyadoo dadka looga digayay in waxyeelo ay ka soo gaari karto haddii uu qarxo gaariga haatan ciidamada ammaanka dawladda federaalka Soomaaliya ay ku guuleysteen in gabi ahaantiisba ay qarxiyaan run ahaantii dhawaqa ama jugta qaraxa ayaa waxaa laga maqlayay degmooyinka gobolka Banaadir iyadoo dadka halkan isugu soo baxay ay yimaadeen kadib markii ay ka war heleen dhawaqa jugtaasi culus oo ahayd mid la sii filayay maadaama saraakiishu ay sheegayeen in wax yar ka bacdi la qarxin doono gaariga isku dayo badan oo saaka la sameeyey ayaa guul dareystay balse ugu dambeyn waxaa lagu guuleystay in gabi ahaanba gaarigaasi khatartiisa halkaasi lagu soo afjaro waxaana uu ka mid ahaa gaadiidkii loo adeegsanayay ama kooxdii halkan soo weerartay ay u adeegsanayeen weerarkii xalay ay ka fuliyeen xeebta Liido oo la tilmaamay in ka badan 3 ruux inay ku dhinteen halka 6 qof in ka badanna dhaawacyo ay ka soo gaareen dadka dhaawacayna waxaa lagu dayubayaa isbitaalada magaalada Muqdisho kuwa dhintay qaarkood waa la aasay kuwa kalena eheladooda ayaa lala raadinayaa xeebta Liidona weli waxaa ku sugan ehelo weli dadkoodii baadigoobaya nolol iyo geeri wixii warar ee ku saabsan dhacdooyinka la xiriira weerarkii xalay ilaa iyo haatan ugu dambeyn gaarigaasi la qarxiyay waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkayga soo socda haddii Allah wadale uraali ka noqdo Zakariya Axmed Muuse TV-ga Shabeelle xeebta Liido Muqdisho Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.